Dadka adduunka ayaa sanadani waxaa martigelin doona dalka Qatar oo baaxad ahaan aad u yar, dhaqaale ahaanna aad u sarreeya. Ayaa sanadani martigelin doona 32 waddan iyo jamaahiirtooda. FIFA World Cup ayaa la aasaasay 1930-kii. Waxaa hadda jaabiyoonka adduunka ah dalka Faransa oo qaaday 2018-kii. Waxa uu bilaaban doonaa 20 November maalin Axad ah, isaga oo soo xirmi doona 18 December maalinimo Axad ah 2022. Xulka tirada ugu badan ku guuleystay waa xulweynaha Brazil. Garoomada lagu qaban doono ciyaaraha koobka adduunka ayaa ah: garoonka koowaad waa Khalifa International Stadium, waa garoon weyn oo caalami ah kana mid ah garoomada ugu waaweyn ee dalka Qatar. Waxa uu ku yaalaa garoonkani magaalada Doha, waxaa la dhisay sanadkii 1976. Baaxad ahaan waxa uu qaadaa 45,416 qofood. Garoonka labaad waa Al Junub, garoonkan caalamiga ah ayaa hore loo oran jiray Al Warqa Stadium. Garoonkani waxaa la furay 16 May 2019. Qaab ahaan waa garoon cusub. Kadib markii dib u dayactir lagu sameeyey, baaxad ahaan waxa uu qaadaa 40,000 oo qofood. Garoonka saddexaad waa Lusail Stadium, waa mid ka mid ah garoomada martingelin doona ciyaaraha koobka adduunka. Sanadan waxa uu ku yaalaa magaalada Lusail ee dalka Qatar, baaxad ahaan waxa uu qaadaa 80,000 oo qofood. Runtii waa garoon aad iyo aad u weyn. Waxaa la dahfuray 22 November 2020. Garoonka afraad waa Al Bayt Stadium, waa mid ka mid ah garoomada caalamiga ah ee dalka Qatar. Garoonkani ayaa waxa uu leeyahay qaab dhismeed aad u cajiib ah, baaxad ahaan waxa uu qaadaa 60,000 oo qofood. Garoonka shanaad waa Education City Stadium, waa garoon aad u qurux badan oo ku yaalla magaalada Al Rayyan ee dalka Qatar, waa mid ka mid ah garoomada martigelin doona ciyaaraha koobka adduunka. Baaxad ahaan waxa uu qaadaa 45,350 qofood. Waxaa la daahfuray June 15-kii 2020. Garoonka lixaad waa Al Rayyan Stadium, garoonkani waxaa kaloo lagu magacaabaa Axmed bin Ali Stadium, waa garoon aad u baaxad weyn, martingelin doona koobka adduunka, waana garoonka lixaad ee sanadkani Qatar ay u diyaarisay World Cup. Baaxad ahaan waxa uu qaadaa 44,740, waxaa la dhisay 2003-dii. Garoonka toddobaad waa Al-Thumama Stadium ama Malcab Al-Thumama, waa mid ka mid ah garoomada martingelin doona koobka adduunka 2022. Baaxad ahaan waxa uu qaadaa 40,000 oo qofood, waxaa la daahfuray October 22-dii 2020. Garoonka sideedaad waxaa loo yaqaanaa Stadium 974 in Ras Abu Awood, Doha ee Qatar, waxaa la furay November 17-dii 2020. Baaxad ahaan waxa uu qaadaa 40,000 oo qofood. Saaxiibyaal, guud ahaan muuqaalkan ayaa haddii aad intaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto bartiidan YouTube ama Facebook page-kiiga, aad ii follow gareyso. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.